هول بدن ايي نوو قادتي ان ا كسو سارتو ادي الله كوريا امده الصوماليه تر سوغان كو ترتنتي ان لو يراهدو سدح قف كسو سار ا ادايي و ادغتahay marka fiiriso Soomaalida suugaanta Ilaahay baa hibo u sii dad tira badan oo aan la koobi karin oo ku dhawaad ku qafa ayaa waxay soo gudbiyeen suugaantooda hadii Alla ku run yahay markaad rabto marka tira aad u badan inaad ka soo saarto saddex qof aad ayay u adag tahay gudigeenni waxay ahaayeen shan qof shantaas ayaa waxaa loo diray inay hadii Alla ku run yahay suugaan kala duwan oo aad u tira badan oo hadii Alla ku run yahay aan loo kala harin haday abwaanadii hore tahay iyo haday abwaanada dhalinyarada ah hadda raba inay soo bandhigaan hibadooda ay tahay oo waliba aad u qabto in gabdhaha iyo wiilasha waa ay tartan ku jireen ayaana la yiri saddex qof ka soo saar marka hawl aad u culus ay ahayd laakiin guddigaas waxay ka mid aysnaayeen ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin احنا نودي مركا الهي احنا قمت ايو اقوان ترانا نقوم احدا وحان كسو سارنا يسد احقف وحدي قال لك ورون يا هاي وان كي نو يا الهو احنا نودي اقوان ترانا هنو احدا مركا ودريمي كرتين نبكا ايو هوش ايو جهدي وكوشرة انها man sayahanno aad u tira badan aad ka xulato hadii Alla ku run yahay ay saddex qof ay ka soo baxayso marka dhinac walba ayaan ka fiirineynay mowduuca uu qofku ka hadlaan ka fiirineynay miisaanka suugaantiisan ka fiirineynay hadii Alla ku run yahay dadka qaarkiis waxa waaye waxa dad baa waxay dhahaan waa ku yabaalay yabaalaysaa markii intaas oo suugaantoodu ay cajiibta inta lagu soo hordhigo lagu yiraahdo kala saar laakiin haddana hadii Alla ku run yahay intii ay nala noqotay oo aan u garanay inay hadii Alla ku run yahay ugu mudnaayeen ayaan ka soo saarnay oo abaalmarinta heli doonta laakiin waxaan aragnay suugaanta Soomaalidu inay hodanto waayihii dambe abaana badan iyo Soomaali badana waxay aaminsanaayeen inay sii dhibanayso suugaanta Soomaalida laakiin waxaad arkaysaa hibo rabaaniya oo Ilaahay siiyey inay tahay hibo ay ku siiyeen habeen la iskama qaadaaliye hibo Ilaahay siiyey Soomaalida waayo suugaanta markaad fiiriso bulshada soo bandhigtay suugaantooda markaad aragto aad walaash qaraareysa marka wax la koobi kara ma ahayn darajada Ilaahay waxa la yiri ruux dadaala baa hela intii dadaashay oo hadii Alla ku run yahay aan u aragnay inay ahaayeen kuwa ugu horreeyay ayaan ka soo saarnay go'aankeennuna wuxuu ahay ilaahu ixnaa nagu dayn aqoon darrana nagu cadaabin marka sidaas ayaan ku soo saarnay intii soo baxday daal badan iyo waqti badan iyo hadii Alla ku run weliba suugaantu waxay ahayd qoraal aad rabto inaad inta akhrido mid kasta inta bilowda aad dhammayd marka waa dareemi kartiin 700 oo qof oo haddii Alla ku run yahay midka saacad rabto inta qoraalkiisa akhrido inaad ka soo saarto midka ugu fiican marka juhdi badan iyo dadaal badan ayay ahayd dadka soo baxay iyo goobaha ay kala joogaan iyo suugaantooda ayaana qof walba ku arki doona haddii Alla ku run yahay inay u qalmeen inay ahaayeen kuwii haddii Alla ku run ugu roonay marka daku wixii kuwa ka roonaya aan ka tagnaa waa mid aan sheegayno aqoon xumeyn ugu dhaafeen laakiin ee xukuma aanan soo saarin qofna marka sidaas ayaan ku soo xulanay tawfiiqda Allahna wafiji abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogta ay shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Suntel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa
dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus Google App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna gali number sireedkaaga ee Dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internet kaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka Dahab Plus